shaqaalaha ka howlgala cisbitaal banaadir ee magaalada muqdisho ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen go'aanno la sheegay inay ka soo baxeen wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka soomaaliya warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga salaad maxamed khayre salaad soomaali dibadbaxay sameynayeen shaqaalaha cisbitaalka banaadir ayaa ka dhacay magaalada muqdisho dibadbaxan ayaa waxa ay uga soo horjeedeen mushaar la'aan ay sheegeen in ay ahaayeen muddo ku siman 7-20 sano cisbitaalka banaadir ayaa ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada muqdisho islamarkaana waa cisbitaal lagu daweeyo bukaanka noocyadiisa kala duwan waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha dibadbaxa sameynayay oo cabiraya dareenkooda ku aadan waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqaynayay ugu dhacday qabtii dowladdii siyaadbare ilaa 83 qaar kan 80 joogeen qaar 79 joogeen waxaana shaqaalihii isugu jira shaqaalihii hore iyo shaqaalihii dambe waxaan ku shaqaynaynaa salari la'aan waxaan ku shaqaynaynaa dhaawac aan daaweynayn dhaawacyo waxaan ku shaqaynaynaa refugee iyo barakacyaal masaakiin ah waxaan ka cabanaynaa ixtiraam la'aan hormar la'aan salari la'aan iyo xaq la'aan isbitaalka shaqaalahooda ayaan ka cabanaynaa haddii aanay shaqaalihii isbitaal banaadir nama tixgelin wasaaradda caafimaadka nooma imaan wasiiradu nama soosa tixgelin nooma is imaan xildhibaanadu waxaan nahay shaqaalihii isbitaal banaadir oo xaqoodii lagu tuntay waxaan nahay shaqaalihii isbitaal banaadir oo 27 sano aanan helin wax mushaaraad ah waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal banaadir oo dagaaladii dhacayay u dhabar adeegay kuna shaqaynaya madaafiicda iyo xabadaha dhexdooda waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal banaadir oo xilligii cagabararka ayagoon mushaar haysanin baahida haysana aad yaabaysa baad iyo biyana aan haysanin u shaqaynayay daryaalka bulshadooda waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal banaadir oo ku shaqeeyey dib walba aradii oo lagu samaysay kutakrifal waxaan nahay shaqaalihii maxamed siyaad qabti ay ugu dhacday intii dowlad ka dambeysay oo cabdiqaasir u horreeyay una dambeeyey ninka la yidhaahdo farmaajo wax xuquuqa iyo wax respecti ah kuma hayno ra-iisul wasaaraha madaxweynaha wasaaradda caafimaadka wasiiradda dhammaan waxaan u gudbinay cabashadeenna in naloo tixgeliyay oo ah madaxweyne ilaa iyo kulminishiibiyo hal qof oo inta noo yimaado xataa hal xabo barsimoon loo keeno weli mana anigaan ila hadlaayo geedahan anaa abuuray 77 shaqa ka bilaabay ma garatay waa ku jilma beer waa ku rafaad waa ku silcay ugu dambeyntii waxaa dhankiisa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka dibadbaxan agaasimaha guud ee cisbitaalka banaadir doctor maxamed cusmaan waxaa shaqaalo saa ka cabayaan waa mar labo wax labada waxa waxa weeyaan mar waxa weeyaan ayaga wixii ay dadnimo iyo u lahaayeen muxuu ahaa shaqaalanimo oo ay sugayeen waa ka maqnay waxaana dadkaana waxay u shaqeeyaan shacabka u shaqeeyaan siyaasadna shaqul kuma leh wax kalena ma daneeyaan bukaan bukaan dhiban ayay u shaqeeyaan wixii ka dambeeya asagoona waa inuu helaa tixgelin iyo muxuu ahaay wixii uu xaq u lahaa ina helo bukaankana waxaa laga rabaa wixii asagoona xaq u lahay oo maaragtay u sheeg cabashadiisa oo cudura oo wati in laga daaniyo waxaa intaas labeeya usaalka wuxuu hayaa service ugu hayaa dadweynaha dadweynaha service ugu hayaa saaka heer ay joogta waxaa cabashada ka mid a qodobka labaad ugu ahay waxay tahay in yacni serviceka cusaalka saaka uu ahaayo meesha uu joogo laga sii hormariyo laakiin inuu dib u dhaco ama war inta la geliyo hadda inta wax la bilaabo haddana wixii rashidmaan lama rabo waxaa la rabaa serviceka saaka cusaalka joogo in la hormariyo wixii qaldan la soco wixii xaq ido shaqaaluhu leeyahay la siiyo ay helaan laga shaqeeya arrinkaas waxyaabaha hadda socsocdana lama rabo inay meel qalada ay ku banjaraan lama rabo waxaa la rabaa wixii in laysu keeno barnaamijka la dhiso salaad maxamed salaad soomaali som news tv muqdisho